ilave mahatskale tuvarek ve teala në sot garsiyej evin ki sidedad bisha dhil hijja birri yomu tarwiya leydahda wa maniki hajka lehidaneyey dadki umreystay oo umrada ka xalaaloobay oo umro madax banaan sameeyey xajkii waa inay xidhaan. Qaabka marka xajka loo xidhanayo iyo berri maxaa la isaga baahan yahay ayaan insha allahu tacaala wax yar un ka tilmaami doonaa. Berri wixii ka dambeeya acmaasheeda ilaa habeen dambe insha allahu tacaala ayaynu u dib dhiganaynaa, oo maalinkaas berri ka dambeyso maalinka carafa ah iyadana maxaa la isaga baahan yahay iyo wixii ka dambeeya. Berri haddii aan la idmo waxaynu samaynaynaa markii barqinkii la gaadho, waynu isdiyaarinaynaa oo la diyaar garoobayaa, waa la qabaysan rag iyo dumarba, xataa dumarka caadada qaba way qabaysanayaan. Qabayska kadib waxaa la isticmaali karaa oo nabigeenna ka sugan sallallahu alayhi wasallam waxyaabaha udgoon, cadarka iyo barfuunka waxaa la marinayaa jirka oo keliya, dharka lama marin karo. Maryaha lagu xarmanayo iyaga waa laga ilaalinayaa wixii udgoonaa, laakiin jirkaad marin kartaa. Nabigeenu sallallahu alayhi wasallam markuu xarmanayay oo uu xidhanayay, say Caaisha leedahay, waxaan u mariyay bay tidhi, cadar baan u mariyay. Cadarkii waqtiga ay u marisay markuu xarmanaa kadib buu kasii muuqday nabiga sallallahu alayhi wasallam. Marka inuu jirkaaga ku sii yaallo dhib ma leh, markaad xarmato kadib inaad marsato baan la ogolayn, laakiin marka intaadan xarmanin inaad marsato waa sunno, maryahaasi waa laga ilaalinaya. Cidda is-udgineysa waa rag oo keliya, dumarka looma ogola, maxaa yeelay iyagu waxyaalaha udgoon ee carabtiisu banaanka u soo baxayso guryahooda basaa loo ogol yahay. Markay guryahooda joogaan basaa loo ogol yahay. Nabigu waa diiday sallallahu alayhi wasallam, waxay isticmaali jireen cadar midab leh laakiin aan carabtiisa banaanka laga dareemin, kaasoo kale ma aqaana sida loo heli karo. Almuhim, intaa markii la sameeyo labadii go' baa la xidhanayaa, dharkii ixraamka ayaa dib loogu noqonaya la labisan. Idinkoo meeshiina jooga oo hoteelka degan, qololkiina meeshaad ku diyaar garoobaysaan lagu qabaysan, kadibna labadii go' baa la xidhanaya. Dumarku iyagu dharkooda iska qabayaan, keliya indhashareerka wejiga ku dhagan ayay saarayaan ama ay siibayaan. Sidoo kale gacmo geliska, galfiska gacmaha la geliyo ama sharubaadyada gacmaha, iyadana way siibayaan. Labadaa wixii ka soo hadhay labiskoodu waa uun dharkoodii ay qabeen, laakiin raggu labadii goobay xidhanayaan. Markaas barqinkiina la joogo ayaa marka xajka la xidhanaya, ruux meeshiisa uu degan yahay buu ka xidhanaya. Xayla nabiga sallallahu alayhi wasallam saxaabadiisii cumrada gudatay ma uusan dhihin xajka markay xidhanayeen, miiqaadkii meeshaad ka soo xidhateen cumrada ku laabta ma dhihin, meeshii ay deganaayeen ubay xajka ka xidheen. Oo markii la xidhanayo waxaa la leeyahay labbayka xajan ama allahuma labbayka xajan, labbayka xajan. In carabka lagaga dhawaaqo sidaa loo yidhaahdo waa sunno, laakiin hadduusan ruuxu carabka kaga dhawaaqin oo qalbiga keliya uu ugu jiro waa sax. Xajku sidaasi sax waa ku noqonaya, waa ku guntamaya,
لأن أصلك هو نية قلبك. عربك لك الواقع لبيك حجا لليه هاي وأنص النوى أساسك هو قلبك. أنت مركا ترى هذا تقريبا حجك وكوحني وحرمتي أما حجك وادقشي. مركا حجك سأحرته وححاران كان نقونيا وحيالا فربضان ومحظورات الإحرام لوي قانو أيا ساعدة حاران كان نقوني سلامركا آد حيرا طيبة وحاكم إذا دركي يلبسكي آن حرنين تشيركا لغو طولي سروال لها قميس لها شاتي لها فناند لها دركي نوع عاسها تشيركا لغو طولي حاران بو كان نقوني إناد حيراتو waxa haaraan ka noqonaya sidoo kale in aad madax haddo waa ragga waxyaalaha madaxa lagu daday la saaro ee madaxa ku dhagan in lagu dado ama la asturo cumaamad haday tahay koofiyad haday tahay marada go' aad qabto inaad saarto haday tahay madaxa ma asturi kartid raggay khaas ku tahay dumarka iyaga madaxooda inaad asturaan waa laazim waa asturka madaxa ما بنانا حرام بو نقونيه وحا حرام نقونيه مركات سا وحرتوا وحي ادقونا او نن هدو عذر يهي برفون يهي كريم يهي صابون ادقون يهي وحي ادقون او نن حرام بو نقونيه وانا اسكي لاليس وحا حرام نقونيه سيدو كالي مركات حرمتو wax alla wixii ku saabsan guursi iyo guurin intaba inaad guursato oo guur aqbasho ee inaad guuriso gabadhaadu wali u tahay ama wakiilnimo ku guuriso intaba xaraam bin qonaysa lama ogolaanay xeelahaasi mahdhuratul ihraam bay noqonaya waxa xaraam noqonaya ninka xaaskiisu la socdo galmadi iyo wixii ka horeeyba xaraanay noqonay waxa xaraan noqonaya oo aan banaananeynin wax la wixii dood ah muranka iyo dooda hayley si gooni uu Ilaahay Qur'aanka ugu tilmaamay faman farada fihiin alhajj fala rafatha wala fusuq wala jidala fil hajj muran iyo maasi iyo wixii dumar ku saabsan oo dhan markaasii xaraam bay noqonayaan waxyaalaha soo dhan waxa la isku yiraahdaa mahdhuratul ihraam bal ila marka saa u xidhatay xaraan ka noqonay ugaarsigii ba kamida ee muxuu ahaay ugaadhay inaad ugaarsato bariga jirta iyo mid xaramka intaba inta markaad sameeyso bari barqinkii waxa la aadayaa marka mina سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم برق كي بحي صلاة الظهر منو كنت كذي شن صلاة الظهر بو كنت كذي منا صلاة الظهر كا يا عصر كا يا مغرب كا يا عشها يا صلاة الصبح مالك السقالات شنتا صلاة الظهر بو كنت كذي النبي صلى الله عليه وسلم شنتا صلاة الظهر مدول بوقت كذي بالتوكنية لسوما دريو kuwa afar afar taana waa laga gaabin duhurka laba casrkana laba cishahana waa laba kuwa kale sidoodi baa loo tukan magribku waa saddexdiisa salaada subaxna waa laba salaad walbana waqtigeeda lagu tukanayaa duhurka waqtigiisa casrka waqtigi salaad walba waqtigeeda sidaas loo tukanay mina joogitaanka bari la joogo wax ka siyaasan oo la sameynayo oo cibaadada guud aan ahayn oo khaas soo aroray ma jiro yaani ama quraan akhriso ama adkaar akhriso ama allah bari sameeyo ducayso waa kaada wuxuun adigu cibaadada iyo wuxuu ku anfacay hada iska nasanayso iyo waa kaada wax khaas soo aroray ma jiro sidaasi siduu nabigu sameeyay bihi sallallahu alayhi wasallam sida hadaanu sheegnay
لكن waxa dhici karta hadii uu ruuxu midna dadka qaar kood oo kale caawo kala dadka qaar kood la siigeeyo mina oo xamalaadka qaar ba habeenimada la siigeeyo kuwa soo kale barqinkii marka la gaaro iyagoo mina jooga minay ka xarman karaan waxa dhici karta inaad soo daahdo duurka ka soo daahdo duurka gadaashiisa aad mina tagto iyadana mushkil ma leh laana mina in bari la tago habeen dambe la baryay ayadoo dhanba waa sunno laasima waajima hata ruux haduu maka iska joogo oo uu maka ka anbabaxo maalinka sagaalaad toos haduu carafa u aado xajkiisu waa sax oosan minaba ku hakaninba sida sunnada awaaye ajir sida siyaadaa bay leedahay waa raacidii nabiga sallallahu alayhi wasallam waa jidkiisii marka laakiin ruuxi ay dhaafto ayadoo dhan baa sunna amaana waa faahfaahin doona xajka acmaashiisa saddex nooc u kala bixi doonta nooc hadii laga tago xajku burayo iyo nooc hadii laga tago xajku uusan buraynin laakiin wixii aad ka tagtay neef aad qashaad ku kabaysa dhiig baa lagu kabaya iyo nooca saddexaad oo ah hadii aad ka tagto xajkuna dhib gaari maayo dhiigna lagaama baahna waa uun ajir siyaado ku dhaafay waay waa qaybta sunnada la yiraahdo waay qaybahaas waynu kala qaadqaadi doonaa laakiin berri hawsha inoo taalay waa sida barqinkii in la tago maalinkaana la joogo salaadaha la tukado iska cibaadaysto ruuxu dikri kale oo khaas oo soo arooray ma jiro wixii intaa ka dambeeya maalinka sagaalaad ee carafa oo maalinkii xajka ugu muhiimsanaa ah bari dambe ah insha allahu tacaala habeen dambe iyo jaaniskeeda ayaan faahfaahin doonaa iyo wax loo baahan yahay iyo acmaasha kasii dambeyn doonta biidni illahi tabaaraka watacaala marka berri inahaas ayaa laynooga baahan yahay allah inoo fududeeyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ما شاء الله جزاكم الله جزاك الله خير الجزاء وبارك الله فيك شيخنا الفاضل ولا ليال وباختصار انت الشيخ وشيغي الهي با مهدسكله ددك قار كميده وحا لغا يابا اني اسكو ديبان وحان با الهي عز وجل سارين او ماركتي نبيو كس اون سمين او كسغنانين عليه الصلاه والسلام سيد علمادو اي انو شيغينا xajkaagu wuxuu noqonayaa mid ka faa'iiday oo ajirkii iyo khayrkii laga ratibay aad ka helaysid wuxuu noqonayaa markuu yahay mid waafaqsan xajka nabiga calayhi salaatu wasalaam kolka qof walba waxaa laga rabaa in uu mar walba culimmada towjiihaadkooda iyo waxay u sheegayaan un aad ku ekaatid dad badan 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 baad arkaysaa waxyaabo fara badan sameynaya oo kala yaacaya oo iyadoo halkaa la aado carafa la jiraa waxaad arkaysaa dadka qaarkii carafa la taagan yahay jabal nuur baa la saaran yahay jabal nuur waa qaaru xiro weeye oo waxa weye halkaasaa la dhooban yahay oo laga yaabaa inay maalinka carafo ay ku dhaafto marka intaas ay sheekhu noo sheegay waxaan ahayn berrina lagama rabo keliya qofka inuu diyaar garoobo caawa sii qubaysto xiriiriga iyo maaragtay intaan la gaarin uu isa sii diyaariyo jazaakum allahu khayra aljazaa hadii laba su-aalood iyo saddex su-aalood muhiima ay jirto sheekha waa weydiinaynaa insha allahu tacaala kadibna hawlaheenni kalaan gelaynaa allah ibaarik fiikum haye xaaji waxdaa ku xigo saabuunta gacanta lagu dhaqanayo xukunkeedu waa maxay xaaji basladna adigoo dawaafkii ku jiro dawaafkii dhexda ku maraya waysadii kaa jabtay maxaan sameeyaa midda saddexaad xaaji haddaad qofka tiraahdid dhagax iisoo tuur qofkaas maxaa looga baahan yahay dhagaxa qofka kasoo tuurayo maasha allah saddexdaas baan sheekha u haynaa walow asaad sheekha maqlayseen acmaashii wixii ka dambeeya berri ahayd lama taaban oo waxaa weeye dadka haddii hadda inta lagu sii shubo la yidhaahdo weydinkaa waxaa laga kaa kala lunto
مركو حال ربا ساعد والبا يا وقت والبا تتاغن يدو قوين إن لغسية سيئسان كاغل من لكن شيخ إن شاء الله تعالى كوري چينيا صدح ذا سؤال بارك الله فيك. بسم الله الرحمن الرحيم. سؤال شهوري سابونتا سابونتا ادغون او اديق اللي لما استعمالي كرو وهذا حرمتي مركز حرمتي واي لبيك حجا مركز تروحي كدن بيا مالا اقولا يدا سريد ادغون وحل لويحي ان نجرى لهين وحيالا ان نجرى لكي ان اديق لهين والاستعمالي كرا معجونka ilkaha lagu cadeeydo sheekh ku daray wuxuuga wuxuu leeyahay araf buu yar leeyahay hadii laga kaafto mikro fiicanta hadii kale culimadu waxay leeyihiin dib ma leeyeen qodobka xiga oo ah tawaafka oo aha tawaafka hadii weesadu ka jabto adigoo tawaafka ku jira saladaasi wax weeyaan tawaafka dhaharadu shart miyay u tahay mise u baahan وأنا مسألة خلافية علماء يقول عرقت بدلينهين مدام كشافعي جاء وحقبا إن الطهارة والشرط طهي إمام الشافعي عليه رحمة الله سداس نوحه وحيقوليهين حديث باكوس أروري لا هي ضوافك وصلاة دوكال لكن هذا الكلام بني ذيك لفت الحديث الإسقاطة مركا إن وحليه إمام الشافعي عليه رحمة الله هذه أذى ضواف هي وكاتشبه waad baxaysa waad soo weysiisan kadibna hadaadan muddo dheer maqnayn meeshaadii baad ka sii wadanay meeshii kaaga jabtay intii ku dhimanay baa la imaam buule fuqahaada qaar kamida waxay leeyihiin sharti ma aha sida ardaygiisi imaam axmed iyo waxay leeyihiin sharti ma aha taharadu wabitaali adoon weysa qabin baad dawaafi kartaa bay leeyihiin marka masaladu waa masala khilaafiya hadii ay fudud tahay inaad soo weysiisato soo weysiiso hadayna fududayna xaraj uu ku jirana khilaafka fuqahaada masaa'isha noocan oo kale ah waxyaalaha laga faa'iido waxaa kamida markuu madhab adkaado oo mid mar meesha iyada iyo marxalada iyada ku fudud la heli karo kii kalena xaraj uu galo qawaaciddi shariicada marka taageerayso midka fudud ya marka hadayna noqono wax ila tabacu ruqas dad waxa jira hawadu wado wadaad walba meeshu ku fudud yahay ka qaata taasi diin raac ma kaasi waa hawo raac tamaa laakiin marka qaar kood waxa dhacaysa hada midna waxa iimaaneysa imaam shaafici oo kale wuxuu qabaay fuqahaada qaar kood ragga iyo dumarka ajnabiga kala hadii jirkoodu isgaaro inay weysadu jabayso soomaa wa tawaafaysa إن الدمر استعبان إذا نواقصب صوما ها طوافكي وعليلي خيارك مليهت هذا ترى هذا أنو شافعي بانا هميشا أيضا صلاة جماعة الله قمي والطواف إيسا وحي نقول إيسا إن هذا ندتك اللتو كانين ويسر راتست ميشا مركا أذيك باقا لي صوما قول دي كليلة هيدي وحيو تشبين ما ينسك قادنين لأن وحوا mid baa inuu adkaado meesha markuu adkaado qolo fududaysay ba jirta marka tan oo kale ta kamida hadii xaraj uu jiro oo musqulihii ay yihiin muxuu ahaay xiriiri oo bixitaanku uusan sahlanayn oo xaaladdaas oo kale markay timaado markaas oo kale waxaan leenahay taysiirku wuxuu ku jiraa madhabka qaba in tahara la'aan adoo ruuxu san weysa qabin oo dawaafi karo wa calayhi markaas wa dawaafkaaga wa dhameystiran yahay ka marka wax lagu dhiso qodobka xiga su'aasha xigta qofka laga soo tuurayo waxa ay su'aashiisa qofka soo tuurayo waxa looga baahan yahay horta ruuxa laga tuurayo waa inuu yahay ruux macduura war ruux meeshii aan tagi karin ama la fiisa loo baqayo saan habeenkii dhow tilmaamayney waa ruux culus والروح الدقه واسلان نور لو علوس واسلان المهي سو ان المهي خيد لوغه تغلهين ددك نوعه سو كلي معذورين تا با هورتا لغا سو تورا ادول با لغا ما سو توري كرو هادي نقطه روحي ان لغا سو تورو
ruuxa tuuraya waxaa la rabaa inuu marka hore isaga tiisa tuurto, markuu tiisa dhammaysta kadib ayuu ruuxan u tuurayaa. Lagama wado inuu laba wareeg kusoo noqdo jamaraadka, walow Imaam Shaafici sidaa qabo, haddana sida xoogga badan wax weeye inaad kusoo noqoto laazim ah. Mid markaad dul taagan tahay, taa aad dul taagan tahay baad toddobadaadii dhagax ku tuuri, markaad toddobadaadii dhammayso baad ruuxii aad ka tuureyso toddobadiisii ku tuuri, isla meeshii aad u taagan. Ta kalaad haddana sidaa ku samayni, ta saddexaad haddana sidaa ku samayni. Marka ruuxu inuu tiisa hormariyo waajibkiisu hormarin, ruuxa kaluu ka tuuraya, ruuxana waa inuu yahay dadkii wax laga tuurayay. Mid kaloo waxaa jirta ka fudud xagga sharcigana uga dhow, taasi maxay tahay? Dadka noocaas oo kale waxaa fiican maalinka tobnaad hadduu ruuxu tuurto saddexda beriya soo hadhay, maalinka u dambeysa isagu laazim maaha iska daa. Maalinka saddex iyo tobnaad waa laga tegi karaa soo maaha, waa laga tegi karaa. Labada beriye kale soo hadhay maalinka kow iyo tobnaadka ruuxu wuu iska joogi, maba tuuranayo maadaama uu culus yahay, duruuf haysato. Maalinka kow iyo tobnaadka wuu iska joogi, labiyo tobnaadka markuu ambabaxayo ayaa horey loo soo marinayaa jamaraadka, markaasu wuxuu isla tuuranayaa kow iyo tobnaadkii shalay ahayd iyo labi tobnaadkoo maanta ah, labadiiba hal mar buu wada tuuran karaa. Ma qaar inaad fahanteen? Ya ha, labadii maalmood ayuu hal isugu geynayaa, waa la isdhex gelinayaa. Afar iyo toban buu tuura mid walba, may laba beri baa ka tegi soo maaha. Asaga markuu tuuranayo wuxuu tuurayaa toddobadiisi, ruuxi laftiisii baa socda. Ruuxi marka waxaa ka tegay maalinkii kow iyo tobnaad iyo maantoo labiyo tobnaada, soo maaha. Shalay toddoba dhagax bay buurtani lahayd, maantana toddobay leedahay, soo maaha. Afar iyo toban, afar iyo toban, afar iyo toban. Maalinka saddex iyo tobnaad uuba ka tegayba iyadoo uu ka ambabaxay, wuu degdegay, macnaha looma baahna iyadoo muxuu ahay laazim maaha, waa sunno. Maalinka koobnaad tobnaad waa kasoo tagnay, maya mid walba maalinka saddexdooda marka la isku daraa kow iyo labaatan ah, laakiin mid mid marka la yidhaahdo toddoba soo maaha, marka laba ku dhuf ilaa laba beri weeye, mid walba afar iyo toban waay. Marka saasay suraaya maalinka laba iyo tobnaad baad isugu geyn kartaa, macnaha aywa. Nabigu sallallahu alayhi wasallam wuxuu u sameeyey dadkii oo xujayda u adeegahay iyo geel jiraha dadkii xoolaha la jiray, soo maaha, maalin kasta ma imaan karaan, xooliiba ilaalinayaan, soo maaha. Marka wuxuu ku yidhi koy tobnaadka iska maqnaada, labiyo tobnaadka imaada, labadii beri maalinka wada tuura. Marka dadka macduuriinta oo dhan saasaa ugu fiican, waana laga soo tuuri karaa haddii tuuristu fududaato, macna. Naam. Baraka allahu fiika wa nafaca allahu bicilmika sheekhana. Insha allahu tacaala waa nagu filan tahay intaas. Sheekh waalidkay baa loo xajinayaa, waxaan rabaa in loo sameeyo qiraan xaj iyo cumra, marka sheekh noo faahfaahi sida loo gudanayo, waa kow. Talabaad sheekh, waxaan kaloo codsanayaa in la iigu duceeyo gabadh iga xanuunsan. Tan waa duco, laakiin su-aasha insha allahu tacaala baan sheekha ku hormarinaynaa insha allah. Horta ruuxa qiraanka samayn karaay, qiraanku wax weeyaan waa xajkii iyo cumradii oo laysla wada xidhanayo, acmaashooduna isdhex gelayaan. Oo ruux markuu xidhanayo wuxuu leeyahay
لبيك حجا وعمره، يعني حج يعمره سلحنا يا مركو كعبة يمادو طواف ويسكس مني، لكن طواف صنو قدوم بلده إيمان شها ويبو طوافيا ما حلالو بي سيدا هدو حلالو دون كله عمره تكون حلالو دون صوما سيكم حلالو بي بري أوكالي حج كميشان إنو حرنا إنو إساقو حرنا ماي لأن حج كي واقو حرنا با ما حلالو بي وسوقي لبدا قو أبو قبي ما لنتا سيداداد توصبو أسوبيح أعماشي حج كأيو قدن إنتا آن مري نو مري ما لنكا وصور نقضو إنتا يعني وحوي أعماشي نور إسكمي دواي كلية وحويان ضوافك أوصمين يو ما لنكا طبنات iya saciiga labadaas ba isaga waxay ugu dhigmaan xajkii iyo umradii adigana waxay ku matalayaan xajkii kaliya isagana waxay u matalayaan xajkii iyo umradii saas daradeed nabiga caaisha wuxuu ku yiri dawaafkaagi aad kacbada dawaafta iyo saciigi labada buuro dhexooda aad socotay ba xajkaagi iyo umradaadii ba kaaga filan buu nabiga sallallahu alayhi wasallam waa uninta انت كلي اعماش واعماش حجك وقرانك مركل يرادوي لكن يا سمين كروي قرانك قرانك وحا سمين كرا عيد ان ريمك اهين تمتع انا وحا سمين كرا عيد ان ريمك اهين ريمك حجكودو تمتع ما نوقدو قران ما نوقدو سداس دراديد مركو الهي كهدلي سوره البقره وحو يري ذلك لمن لم يكن اهله حاضر المسجد الحرام والروح اهل كيس اوسن حرم كدغنين روح سمين كره تمتع دي قران كسمين كره marka du ya ruha walidka ka xajinaya u reema ka yahay tamattu ma samayn karo qiraan ma samayn karo maxaa u furan oo kaliya ya ifrad haj kaliya haj kaliya samayn kara laakin haj ka markuu kabaxo ayuu umro uga dambaysiin kara sida hadduu sameeyo marka dhigi neefkii la qiyo qiraankii mar hadii loo diiday cidan reer Makka ahayn ee cid reer Makka hadii loo diiday dadka kale oo gobolada kale oo Saudiiga ka yimid ayuu ma sameyn karaan saas miya wa ma santu wa adi yorku insha Allah jawaabta suuga su'aashan dambe oo fudud tahay wixii xaramka ka baxsan ayagu tamatucna way sameyn karaan qiraan way sameyn karaan inta xaramka ku jirta umba laga hadlay okay maamada muxuu ahaay timaha gaabintoodii bay ka tagtay dharkii bay xiratay dharka xirashadiisu bedeladii dhimalaho dadumarka dharkooda umbay iska qabilahayeen haday bedelaan nabiid kale umbay ku bedeli lahayn laakiin waxa laga yaabaa waxyaalo kale oo maxduuraada hadii ay isticmaashay oo midalan saabuun udgoon iyo midalan muxuu ahaay waxyaalihii la diiday inda shareer oo kale waxyaalihii farax badan in tirineyni hadii mid kamida ay gashay iyadoo wari timihi gaabinin marka neef xoola aba ku waajibay ya ma sameeynin ya معناه محمد مصابينين وحم مرسنين اوكي درك اللي بدلي ديب مالي مرك درك اللي بدلي ديب مالي وين تيمي هذا غابس يا ما جرت مرك دركي بدشي كدي باجرت ميا ها دد با انت مركي ور وخ هلمامي بي هدا سو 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 خصوصتين انت اسم حد فيغي بيدن مره اه غبا دهرت حاجيدان
تصبيح ده 100 ولا الكعيل هالمرة واحد كود دامية أذكار الصلاة ده قداشو ده الآخر يو سبحان الله الحمد لله الله أكبر صح عفوا سمح الله وانا واي قراني هاي هاي حاجة هذي قوي هذي ها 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 حرين ها ها ما يعدك مشيه انك رجع توري دك ما قعدك مشيه يا وقص ما قعيسي ما لشيه يا ولا فاهم كفر يا سمرك هذه اوضه فرتي زاد هنا واي انت انا كحرينا انت انا كحرينا رال هذا قبر قبر داس قدام بيسان كحرينا ان شاء الله هيا يا دمر ايام حرمان حشينيه هيا حال صوف الشين شيخنا انت اسوي بارك الله فيك سيكو كوبان هذا نوجه جوابه روحا انتو اسهلمامي انتو سنتيمه وري حيرانين een dharkii xidhay marka kadibna timaha xiray waxba lagu ma laha xajkuna waa sax sawt waxa weey waxyaalaha la diiday ee aan soo sheegney inta aad xarman tahay hadaad samayso u samayso ama aqoon darro ku geyso ama halmaan ku geeyo wax ka soo qaad male marka aad is xusuusataa rabaa inaad bedesho هذا جاهل هيدنا مركات أقانت هذا يلا تعال رواينات ينات بدش وحي جاهل نيم كوك جيسو إيه وحي أي كوك جيسو هلمان وحبك كمل لازم أيوه لكن وحي أبيه وحي الله الله حرمي وحي الله إن الله سمع يلا يسكربه أقان در هذا كوك دافيسو كاسامي حميس هلمان هذا كوك دافيو كاسامي حميس ووحي الله الله سمعين ربواه waxyaalaha la isu diiday laakiin hadii uu ku geeyo aqoon darro ama halmaan ku geeyo marka aad xusuusatay ama aqoonteeda yeelatay baad bedelaysa kadibna waxba kugu ma laazimayaa saas ah xogbadan saas daradeed ruuxa marada xidhay kadibna xiirtay isagoo is halmaansan dhimana mas'alada labaad gabadh weydiisay saliga nabiga sallallahu alayhi wasallam ku dhawayd tirkiisa salaadaha gadaashooda waajibka adkaarta boqolka ah سبحان الله وصدنا السدحة الحمد لله صدنا السدحة الله أكبر صدنا السدحة لما يستير كذو وتوحيدك لا إله إلا الله واحد سدى سيب بقول كن قنية أما مركا كذي بروح هذور وينو نبي جو كوس صليه وصلي جو نبي جو أخريه ويوبن أنته ويوفر أنته أنتو دانو وذكرى سو بقول كأكو محرنا بقول كأسي واحد وأنت للشيء لكن أذكار كلو كبحسن وصلي جو كم دي هاي ayaad wadan kartaa iyo akhrisan kartaa su'aasha xigta intaan anigu isu umrayo xajkana waalid ma siin kara mise umrada intaan siiyo xajka anigu ma qaadan kara jawaabtu waa haa hadii aad horay u umraysatay umradaadi waajibka hadaad gudatay
tan aad hadda la imaanaysay cid kale waad u niyoon kartaa, xajkiina adigu waad isu niyoon kartaa, ama xajkiina cid kale waad u niyoon kartaa, cumrana hooyo waad u niyoon kartaa, xajkana aabba waad siin kartaa. Ya haddaad horey u xajiday horeyna u cumraysatay, laanna sideedaba ruux hadduusan kiisii gudanin cid kale waxma siin karo, hadaaba lagaaga baahan yahay soo maa. Laakiin haddaad gudatay xajki iyo cumrada waad kala duwi kartaa, niyadaana kala duwaysa. Masalada xigta waxa weeye dharka oo ixraamka see loo xidhaa, si alla sidaad adigu u garanayso aadna uuna kuu qaban karo aada u ceshan karto qaab gooniya ma jiro, ee ama isku marmar ama qoorta ka laalaadi haday ku jirta, nin walba siduu u garanahay iyo siduu xidhan karay qaab gooniya ma jiro, cawraduna asturo. Masalada xigta marka la tuurayo jamaraadka ruuxa magaciisa in la sheega laga tuurayo ma loo baahan yahay? Jawaabtu looma baahno, keliya niyada waay, waa in qalbigaaga aad geliso. Markaad adigu iska tuuraysana adaa iska tuuray, markaad ruuxa ka tuuraysana qalbigaaga waxaa ku jira inaad hebel ka tuurayso soo maa, intaa qalbiga ku jirto baa la rabaa. Looma baahno aad tiraahdo ilaahu hebel baan ka tuuraya, waxba loogama baahno. Su-aasha ugu dambeysa oo ah maxram la-aanta dumarka soo xajiyey, haddayba soo xajiyeen allah ka aqbalo. Markii hore oo ayna imaanin hadday weydiin lahaayeen waa laga yaabaa in la dhihi lahaa iska jooga, laakiin haddaad maadaama camalkooda ay sameeyeen waxaa la isku waafaqsan yahay inuu xajku asaxayo. Laakiin waxaa laga doodayaa safarku ma xaaraan buu ahaa mise xaaraan ma ahayn, waana masale fuqahadu ku kala aragti badalan yihiin. Nabigu sallallahu alayhi wasallam markuu yidhi dumarku yaysan safrin maxram la-aan, oo nin raggii ka mida uu yidhi rasuulka ilaahay aniga ciidan duulahayaan ku qornahay oo meel hebelku duulaanku ah, xaaskaygiina way baxday oo xaj bay u baxday. Nabigu ku yidhi sallallahu alayhi wasallam xaj xaaskaaga raac, dagaalkii baa laga soo reebay xaaska raac baa leeyahay. Marka asal ahaan ma banaana, laakiin fuqahada qaar baa waxay leeyihin, culimmadu waxay leeyihiin mas'aladani nebigu wuxuu u diiday waa masalo la fahmi karo, sababta loo diiday baa la fahmi karaa. Sababta loo diiday wax weeyaan haweenta iyo muxuu ahaayey caawinteeda, kaalmaynteeda, sharafkeeda ayaa la ilaalinaya. Haddii marka ay dad aamina heli karto oo rufqa aamina, dad ay la tagto oo ay la soo noqoto aamina, oo iyadiina ay ammaan ku helayso cirdigeedii iyo sharafkeedii, lafaheedii ammaan ku helayso, intaas unbay ahayd wixii la ilaalinayay. Inta haddii la heli karo maxram la-aan bay xajin kartaa bay leeyihin. waxaa ka mid a culimmada sidaa qabta Imaamu Shaafici calayhi raxmatullah, weli waxaa rajaxaya Sheikhul Islaam Ibn Taymiya calayhi raxmatullah. Waa masalo yani fiqhiya dhanka marka laga fiiriyo, oo xadiidkii nabiga sallallahu alayhi wasallam tafsiirkiisiibaa laysku khilaafsan yahay, macnuhu ma macno la fahmi karaa, mise maxramku waa cibaado aan la fahmi karin oo ilaa wa ilaaba ah, mise xikmad la fahmi karo weyaanu xikmaddii haddii la helo maxram la-aan wixii waa socon karaan. Halkaasaa marka dooda culimmadu ay gelaysaa. Marka maadaama haddaba acmaashii qaarna guteen qaarna ay hadda dhexda kaga jiraan, allah ka aqbalo. Su-aashani waxay leedahay ruuxu xajkii buu yimid uu soo xarmaday, cumradii ma gutay? Cumradii wuu gutay, xajkii waa u laaban, miyuu xidhay? Haduu waxaa fiican sax, haddii uu ruuxu xajka ama cumrada intuu xidho uu camalkii dhammaysan kari waayo, caafimaad daraa ku dhacday, cadow baa u diiday, xabsi buu galay, camalkii baa laga hor istaagay, yacni wax awooddiisa ka baxsan baa ku yimi, maxaa la sameynayaa? Waana xarmaya wuu soo xidhay. Laban kala qaadaynaa, marka aad xidhanayso inaad shardi xidhataa fiican, oo marka camalka la xidhanayo, cumrada xidhanayso ama xajka xidhanayso, baa waxa fiican aad tidhaahdo muxuu ahaayey allow, sida Duwacata binti Zubayr nabi ku yidhi sallallahu alayhi wasallam iyadoo xanuunsan ayuu yidhi xajka maxaad u aadi weyda, waa xanuunsan ay ku tiri nabiga, eedadii bay ahay. Markaasu wuxuu ku yidhi waxaad samaysaa xajka aad oo xidho, laakiin shardi dhigo,
ومحو يا شردك سبحانه الله هذا الله ميل ألا ميشي آنيك اللي يقوهر إستاغو وآن دافي وايو هل كان سمكو حلالو بهايا شردك عدقو مركز حدان يسابو هادو الروح الشردك حدو اللهم محل لي حيث حبسني حابس أو حيث حبستني شردك هادو حدو ميل ألا ميشي هوشو أقو السعوه إذا أيوكو حلالو بيه وحبان لك مرابو hadduusan shardiga xidhanin marka waxa ku waajibaysa amalkii waa gudan kari waayay waxa ku waajibaysa hadiiba ku waajibay fa in xirtum famastaysara min alhadi nafhula faman lam yajid fa siyamu hayd ha ha yani wax weeyaan hadii lagu reebo oo socod socon weeydo neef baad gaulay نف بعض قليسا كذي من أول حلاله بيسا واتي النبي جينا كود عليه صلى الله عليه وسلم سنة كي لحد وكي لود دي إنه كعبة ذكره مال ماشانه أم فجينا حذيبي اللي ده هلك هسال لغور استعج مرك وات آيات كسوت جينا هلك هسي حولها هي وذين بيكو قلن ويحيرتين ماشي كان نقدين مرك روحوا حيرا علم ذكر روح إليهن هذي عمره أفضل ده وحشكي كرواي عمره كو حلاله بيه هذين عمره دي أسره بكريننا ويسكح على لوبيا تمه حيرنا يا نفنا وقليا كدبنا سدا سوكا نقول يا وحاسل لو جبهاي هاي حج كاسي سدا أقص عن وعي سنة ضمبة إنه يمادو سنة ضمبة وإنه يمادو وسعلي هذه لهي ونفته دايو وأود وهلا معنا الله أعلم.